حلبان محمد علي حرس ايا وحا او كور بخيي سفر دلكا ديبديسو او كو تاي كا او لوو دردرغلينيو حفيسيده حزبغه او كوليهي دلالكا عالمكا وريه فيصل محمد آدن ايا وركان انوغا سو دري مغالده هرغيسا حلبان محمد علي حرس اوباما او مدنه كتزناقل كا بارلمان كا سوماليلان اي سمركان كو ابتيرسده حزب الحاكم كتلده هي كلميه او سي غار او غورمي تي في كان سومالي كيبل ايا فافاين كا بخيي سودال مالمي لغا سو غدي او كو غران بخيني ودما كتسن قارده يوروب كواس او كو تعلقي دردرغلين تاولا حزبغا خليغان او كتيرسن يي كلميه وحنو فافاين كا بخيي خلي ديب او سو غدا نوقدي مغالده درغيس عاصمه سوماليلان وحيابي او سو هيرغلي سودال كيساسي لا خديدي تابا غرينتا حفيزيده كلا دوان حزبiga kulmiye kulay hay wadamada u socdaalka ku soo maray tigay wadamo badan oo Yurub ah ila sagaal wadan baan tigay way kamid tahay Ingiriiska kamid yahay Sweden Norway Finland Germany way kamid tahay France inta waxa uu tigay labada qodob waxay kala ahaayeen dirdirgelinta iyo wacyigelinta iyo dib u nooleyska xisbiga kulmiye laamihiisa Yurub iyo in aan ka qayb qaato iyadana ترافرادسكا وأحمد العصب ويمكن تقول سومالان أي سمسي ويدنا عن كلاقي بقادنا يسدين ودردر كرين لهن قديسه ويجوا هول كل لهن برلمان دودا يسياسيين تودا يوم مدح دودا يدول دودا إن قد هذا عيان اعتراف كسومالان which أن لبض بكسو كل سنة إن أي إن أنا قيب وإن أنا قيب لهذا أن كقاطه إن كسو أن كريت كسنة تود كشعب كهاتك إن ركاس يلامه أنا قلت يقدي قديلا كلا شاتك waxa kale halkan mudan iyadana aan ka sheego in ay xildhibaano farabadan oo kamid dalka for example Sweden oo kale ay daneenayaan Somaliland in ay imaadaan ay daneenayaan Somaliland in ay hoos u eegan ay daneenayaan Somaliland in ay qaar kood noo sheegan bay in diyaar u yihiin in ixtiraafaan iyagu safkaasna guulbu ku soo dhawaaday insha Allah ta'ala imkana safar kale oo dibada oo Mareykanka iyo Kanada ku jiraan baan u bixdo حلبان محمد علي حرس اوباما او احمد نسي وينو قدون طلولا سياسة داري ما هدي بادي دالكا اي وحو سودو وي سمر كانسي وينو بوغادي رئيس الوزارة عصب احل كلاو ريكتي دالكا سبريتان او كتل مامي انا اتحاي مسؤول سي وين لوغر رچيني يوني سومالي لان وحو وين كلا قيب قشو دانكا هيلي تانكا اترافكا مانتا وحا آن انو كو هالايا مقع حسبيقا و كو هالايا مقع بارلمانكا سومالي لان وحا آن هالكن آن wa hambalyeenaya in rasuul wasaaraha cusub ee dalka ingiriiska ay doorteen oo aan qabo in ay tahay gunuun u soo yeetay wadankaas in Soomaaliland aan arko in ay chance fiican ay u tahay in uu xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican ay u dhaxayso Soomaaliland iyo rasuul wasaaraha cusub rasuul wasaaraha cusub waa rasuul wasaaraha Soomaali in general ku caana waa rasuul wasaaraha joojiyay qaadka ka joojiyay wadanka ingiriiska way abaal badan ay ugu hayaan Soomaalida meel kasto ay degaan ba adduunka dafeeda in which an aad iyo aad waqtiga soo dhaweeyney waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqayaa ugu hambalyeynayaa in guusha wadanka Ingiriisku ay ku guuleysteen prime minister noqoto waxa kale oo yadoona mudan in waa iyadana halkan inaan ka sheego in ay ixtiraameen in foodkii iyo dadkii shacabkoodu waxay doonayeen in ay ixtiraameen oo ah in ay ka baxaan midowga Yurub oo ay ku keenay inkastoo siyaasiin badan jecelayd inkastoo ay jeclaayeen in mataqaana dadka lacagta leh dadka xoolaha leh dadka hantida leh ay jeclaayeen inay midoobaan oo Yurub la midoobaan haddana waxa ay kala saareen oo kala saaray waa codkii iyo shacabkii waxay doonayeen ayay keentay in ay ka goostaan sidoo kale Soomaaliland similarity baa naga dhaxeeya in waqtigaas imika in shanaadka sanad la joogay Soomaaliland waxa ay goostay in ay yaduna ka baxdo oo ay ka go'do wixii loo isku oran jiray Soomaaliya waxaan jeclahay madaxda iyo siyaasiinta Ingiriisku saa ay u ixtiraameen shacabkooda in foodkooda inay annagana u ixtiraamaan shacabka reer Soomaaliland waxa ay goosteen oo ay ugu ahaayeen kuwii gumaysan jiray oo iyagu ahaayeen kuwii maamuli jiray oo iyagu ahaayeen kuwii ixtiraafay 1960-gii markii ay goosteen in ay mar labaad iminkana ay eegaan si ay shacabkooda u eegayaan shacabka badan ee reer Soomaaliland ee degan UK ee Ingiriiska iyo shacabka faraha badan ee reer Soomaaliland ee wadanka degan waxay doonayaan ay ah inay ka go'aan Soomaaliya inay tixgeliyaan oo ay ogolaadaan oo ay ixtiraafaan dowladda Soomaaliland wa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.